خلينا واحد من قصه قسيس وفكرته كور انت على العياده macallin ku wuxuu ardayda u sharaxay ciyaarta jeeska oo ka mid ah xisadaha iskuulkan wuxuuna u sheegayaa in ay go'aan aysan ku degdegin qaataan kor inta aysan bilaabin waa ciyaar shuruuc leh waxa ay ardadana baraysa inay maskaxda ka shaqeeyaan kor inta aysan qaadan talaabooyin saameyn xun ku yeelan kara mustaqbalkooda dambe magacaygu waa maxamed cali waxaan ka mid ah macallimiinta iskuulka anadol wax ka dhigta maanta waxaa halkan aragteen ciyaarta jeska oo ardaydu ay ciyaarayaan sidaad arki kartaan waa ciyaara runtii muhiimad gaara noo leh ardaydana wax badan ka saacida yacni maskaxda ardayda inuu ardaygu wax badan fikiro wax badan uu isku dayo inuu waxaliyo marmarka qaar intuusan ciyaarin ka hor uu kasii fikiro markii uu ciyaaro wixii ka dhalan doono oo uu markaas kadib uu xallin karo runtii maskaxda way fufurtaa yani wax badanna waxay ka saacidaa ardayga inuu noqdo qof go'aan aan iska qaadan laakiin ku qaato go'aankiisa si caqliyaysan oo fikira shuruuc ay leedahay u gaara ardayga waa la baraa xubin walba oo ka mid ah waxay leedahay qaab ay u dhaqaaqdo yani mid walbana iskama ciyaarmo yani si waxaa loo ciyaaraa marka aada barato shuruucdeeda ayaad arkaysaa marna waa inay xasilooni maskaxeed ka helaan ciyaartan si ay jirka iyo caqligaba uga koraan magacaygu waa yasmiin yuusuf faarax waxaa dhigtaa class form 4 waxaa xisadaha qaar qaadanaa ciyaartan la yidhaahdo jeska waa ciyaar aada u fiican inta aan ka arkay hadda waxaana xisadaha qaar ku qaadanaa xilliyada friiga aan hayo kale run ahaantii waan u xiisnaa waa ciyaar maskaxda furta waa ciyaar oo waxbarashada dhankeeda iga saacida maskaxdeedana si fiican u dhistay aada iyo aadaan ugu faraxsanahay in inoo keenaan ciyaartan waxaan hadda ku jirnaa qaybtii oo gameka waxaa ciyaarnaa gameka loo yaqaan chess waa xiisad ka mid ah xiisadaha iskoolka gamekan aa u jeedaan waana game u badan fikir u baahan iyo maskax barashadiisuna way fududahay gamekaas horta si loo ciyaarayo loo qof marka hore loo qofaa loo ciyaaraa wuxuuna leeyahay qaybo kale haddii aan sii falanqeeyo ama sii tiltaamaamo kan waxaa la yidhaahdaa boqorka iyo boqoradda marka la adhaan labadana waa labo dhinacyiisa xiga waa baremaster waa labo wasiir labo wasiir waxaa kusii xiga labo faras labo faras labo geesi ugu dambeeyan waxaa xiga castalka kuwan horay middanina waa ciyaarta tayniska oo ardayda dhigatay iskuulkan anadol loo dhexgeliyay inta ay socoto duruustu ma jirto halkan cid xanaaqsan dhammaan waa la faraxsan yahay qorshahani wuxuu ku cusub yahay xarumaha waxbarasho ee magaalada muqdisho iyo guud ahaan dalka dowladaha turkiga iyo soomaaliya ayaa iskuulkan anadol muqdisho ka hirgeliyay sannadkii 2013 waxaana wax ku bartaa caruur soomaaliyeed oo iskugu jirta dugsi hoose dhexe iyo sare maxamuud soofeysan shabeelle tv muqdisho